ayaasha guddida joogtada ee aqalka golaha gurtida Soomaaliland ayaa u yeeray mas'uuliyiinta shirkadda korontada siisa caasimadda Hargeysa ee Sunpower kuwaasi oo wax ka weydiinayay cabashooyin ay u soo jeediyeen maamulka wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Waxaana weydiimaha mudanayaasha guddida joogtada ee golaha gurtida Soomaaliland ka jawaabay mas'uuliyiinta sare ee shirkadda Sunpower. Waan ognahay inay biyo ballaarintii socoto dalkana ay muhiim u tahay khaasatan Hargeysa. Intaa biyo ballaarintu socotay meel aanan kala soo shaqayn wakaaladda biyaha ma jirto oo taayidi soo gaadhay ugu dambeysay. Tan un maaha meel ay markaa khilaaf nagu dhex marayna oon wakaaladda inaanu wada shaqayno aanu ka gacan taaganayna horta ma jirto. Waxaanu kala soo shaqaynay, waxaan tilmaamay points say runteedu markaa waxa daado la duu taga meesha wakaaladda. Waxaan kala shaqaynay ugu yaraan 7 meelood oo waaweyn oo ku jira cable ay ku jiraan. Cable-kana marka la dhigayo ma aha un inaanu deyntanu soo yacno meel qodqodane oonu cable ku aasno, laakiin waxaanu raacnaa de buug ay wasaaradda tamartu diyaarisay oo la yiraahdo buug hagaha iyo badqabka korontada oo idinkuba ka waraysaan odayn maaragtay ay dawladdu dhalo isticmaasho. Kaas baanu ayaanu anaga nahaga wasaaradda tamartu injineeray noo soo dirtaa markaanu cable sameynano, intuu u jiraa wadada, intuu u jiraa guriga, halkaa lagama dhigi karo underground cable, dusha la mari karaa, halkaa dhulka laga geli karaa. Saasay wasaaraddu u sameyn jirtay. Marka horta cable-ladan magaalada ku aasan buugaasan haya waa marka koobaad taas. Marka wakaaladda biyaha oo imaado halka keydka biyuhu halku yahay imika 400 ku taala. Wakaaladda biyuhu markay halkaa ka la marinayay beebabka waa la noo soo sheegay. Injineerada iyo injineeradooda isku tagay, hawshiinu qaban karanay waanu ka qabanay, dhibna may ka iman. Maba jirtaba meelnu nidhaa anaku intaynu ka gacan taaganay waxba kama qaban karno. Annaku mar walba diyaar baanu u nahay inaanu wixii sharciga saxno, sharciga dalkana kama weyni, waanan ugu hoggaansanaanana. Meelo badan waxaynu kaliftayna aanu bacaad oo dhan shad baan ka dhigno oo aanu baktiino sidaa uu sheegay halkaa 150 waxayna kaliftay bacaad oo dhan aanu baktiino ilaa inta cable-kaa la soo saaray la qodayo. Isagoo nool waa 3,000 oo fool baa maray. Marka waxay noqotay inaanu baktiino, deedna waxaanu haysanay baaka af kale oo magaalada inaanu ku shidmo, inaan baawisashinnida hore ee aanu haysanay shidmo. Imika kan oo kale baakaab waxa uu ahaa niyu Hargeysa cable-kaa maray halkaas baakaab waa. Marka isagu iska baxay inaanu deedna magaalada kale dambe ee 150 wixii kasii dambeeyay aanu baktiino. وبعد بختي لين خلف محمد عمر طارق RTN أرجيسا.